kulanti haboon daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladda waddanka Ethiopia barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa intiisa badan arrimaha diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wadamada dariska la ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo si weyn ra'iisul wasaare Abiy Ahmed khudbadiisa maanta uu ugu soo qaaday farriintan rabo in aan idin gudbiyo hamaan idin soo gudbiyo ayaa waxay tahay Ethiopia waa dalkii aasaasay qaramada midoobay waa dalkii aasaasay midowga Afrika marka anaga nalo sheegi mahay diblomaasiyad ayuu yiri ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali isagoo la hadlay wadamada dariska la iyo sidoo kale wadamada caalamka ee maalmihii ugu dambeeyay doonayay inay wada hadalo ka dhaxburaan isaga iyo xogaga TPLF Kuuriya iyo wadamo badan oo kale oo Afrikaana ayaa nabadgelyadooda iyo nabad ilaalintooda ka soo qayb qaadanay waana sii wadaynaa in dhammaan wadamada caalamka aan ka qayb qaadano nabadgelyadooda iyo sidii xasilooni iyo wanaag dunida ay ku wada noolaan lahayd isagoo sheegay inay diyaar u yihiin ciidamadooduna ay qayb ka noqon doonaan dhammaan wadamada la doonayo in nabad ilaalinta laga sameeyo haddaa doonaysaan in aad annaga nala saaxiibtaan waa in aad annaga nabarataan inkasta oo sabool aanahay haddana waxaan leenahay dawladda gun adag oo waxa uu yiri muddo badan soo jirtay xilli wadamo badan oo maanta jira aysan dawlad ahayn ayaan anagu dawlad ahaan jirnay soona jiri jiray taas waa inaad ku fikirtaan anagu ma nihin wadamada gumaysiga soo maray waana waxa aan loo baahan yahay in dhammaan dawladaha iyo dadka isku dayaya in ay anagana soo farageliyaan inay fahmaan Ethiopia ma aha dal lagu cabsi gelin karo lacag deeq Ethiopia inta ay joogaan muwaadiniinta Ethiopiaankii lagama guuleysan karo marnaba waxa uu uga jeeday halkaasi wadamo sheegay in ay deeqda ka goosan doonaan wadanka Ethiopia haddii ay culada joojin weydo dawladduna u hoggaansami weydo baaqyada wadamada caalamka ka soo baxaya maanta iska daaya boqolaal sano ka hor dal xoog leh oo hubaysan ayaan ka diidnay in uu na gumaysto oo aan diidnay gabi ahaanba wax gumaysi la yidhaahdo waana mid aan ugaga suntanahay wadamada qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo kale oo dunida ku yaala ayuu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ajenda qarsoon oo kale ay jiraan kuwaasi oo uu sheegay in gabi ahaanba ay diideen waxa uu yiri ma rabo inaan magac iyo wax la mid ah sheego laakiin waxaan idin caddaynayaa wadamada dariskeena badi waxaa ka jira laba awoodo tusaale ahaan sida aniga Abiy Ahmed iyo Demeke Mekonnen oo ugu la jeedo ra'iisul wasaare ku xigeenkiisa oo kale marka labadii kooxood ee ishaya ayaa la oran wada hadalo hebelow ciidamadaada dib u riix labada kooxood markay isfahmi waayaan waxaa loola imanayaa ajendooyin iyo waxyaabo kale to sidoo kale waxa uu sheegay in aan wax wada hadal laga dhax abuurin wadamada ee la doonayo in la isku dilo hawshan la sii xumeeyo waxa uu sheegay waxa uu diideen arinta wada hadalada in ay taas iyo tulamida ahayd sida uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu hadalkiisa u dhigay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa si gaar ah waxa uu khudbadiisa uga hadlay wadanka Soomaaliya Abiy Ahmed ayaa maamulkii hore ee TPLF ku eedeeyay in ay dalalka dariska sida Soomaaliya oo kale ta faragelin iyo dhibaato weyn ay ku hayeen arrimaha Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday oo marar badan TPLF iyo dawladdii hore ee wadanka Ethiopia ama xisbigii BRDF lagu tilmaami jiray inay dhibaateen jireen Soomaaliya markii uu horeeyay oo tagnay waxay noo sheegeen oo ay nagu dhaheen idin ma aaminayno sababtoo ah idinka ayaa nagu isku diraya dawladdiina ayaa maamul goboleedyo noo kala qaybinaysa idinka ayaa sabab u ah in aan iscunno aad ayaan idin necebnahay ayay si cad noo dhaheen dawladda Soomaaliya Ethiopia waxay ahayd mid laga nooco dalalka dariska isbeddelka kadib dadaalada diblomaasiyadeed oo aan sameynay ayaa wax badan bedelay waana sababta nacaybkii intay dalkan iska dhaafeen ay noogu taageereen hawlgalka TPLF ka dhanka ah Abiy Ahmed ayaa sidoo kale mar uu ka hadlay wadamada kale ee deeska la wadanka Ethiopia waxa uu sheegay in wadanka Koonfurta Suudaan ay iyaguna cabashooyin u soo gudbiyeen la xiriiray saraakiil wadanka Ethiopia ka dhashay ama u dhashay oo halkaas ka hawlgalay gaar ahaan ninka lagu magacaabo Musfin oo ah nin sare oo sargaala kaasi oo markii hore Soomaaliya ka shaqeyn jiray laakiin markii dambe loo bedelay ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan wadanka Koonfurta Suudaan waxayna sheegeen sida uu sheegay Abiy Ahmed in uu kala qaybinayo dhibaatana uu ku hayo sida ay iyagu hadalka u dhigeen Koonfurta Suudaan
waxa uu sheegay in xilligan diyaar u yihiin dhamaan in la tirtiro naciibkii iyo culadihii dadka shacabka ah ee deriska nala iyo wadamadoodu ay noo qabeen taasi oo uu ku sheegay mid kaliya ah ee Ethiopia mideysan oo wanaagsan loo heli karo waxa uu sheegay dawladda Soomaaliya gabi ahaanba inay markii hore diiday markii ay u sheegeen in xiriirka ay dib u soo celinayaan wanaag iyo wada hadalana ay doonayaan in ay la yeeshaan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu sidoo kale ta sheegay in dawladda kale oo iyaguna ka cabanayay dawladda Ethiopia iyo maamulkii markaas jiray in ay iyaguna jireen ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu yiri waxaan aad u la yaabay hadalladii madaxda Soomaalidu ay adeegsanayeen markii aan la hadlaynay arrimahan kala hadlaynay oo dhamaan u arkayeen inaan nala aamini karin ba anaguna aanahay cadawga ugu weyn laakiin hadda waxaan u sheegaynaa cid kasta in waxyaabahaasi ay isbedeleen aysan dhici doonin mar dambe in magaca dalka Ethiopia iyo dadkiisa iyo waliba ciidamadiisa midna in lagu dhibaateeyo wadan darisa isagoo sheegay in xiriir wanaagsan la yeelanayaan dhamaana wadamada ay saaxiibada yihiin sida uu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa qaybtii aan uga hadlaynay wadamada dariska diblomaasiyadda iyo sidoo kale to intii uu kaga hadlay Soomaaliya iyo xiriirka xilligan ay la leeyihiin oo ku sheegay mid wanaagsan